waxaan rajaynayaa in qof walba oo waqtigiisa break oo soo qaat haddana waa isku soo noqonay sabuuradan waxay ino saaran qof walba waa in uu si fiican u fiiriyaa oo masha Allah fartiska qorhi adiga awe hataa buugan labada harf iska qoran tahay awe xiski awe gabigi inii diray macalinka soo shaqeynay ma ka shaqeynay maasha bis ka soo fariisanaysa istaag bax galaaska ka bax adiga ayaan kula hadlayaa soo fiirina bax galaaska ka bax galaaska ku fiican buuga okay masha Allah farta dad oo saxan tahay adigana keen adiga farta waa inaad si saxda keen wariya كين كين هي جوري ما شاء الله ادي لك دمستري وخبا كام خا استاذي ادينا اوي بناك را وخيرنو بناك ما تبانت صدق صدق حس دا يا سي بلا ونسا اوكي ما شاء الله مو جديد هناك تو دوك عي يقدر صاحبه صوت عام يقدر محل سعنك سو عشيري يا صاحبتي رنا شو بصايا استاك اد هذا لي والله انا اقعد عاشقو ادوليسدو ادوليسي اباي هاي ورسي قفتا واكو سلام اباي صاحي وما فهمتي ما حسكو بونجيني صاحي ما حكا فهما ديبات ما جرتني ما ديبات ما جرتو كلي نفتي ام باكو باهان صاحب نفتا دا سيدي ايغو باهان تاي اسلا سيداس ايا نفكر ايغو باهان هاي سلو فرق يلافير لا اخر لو يا سوستاك امر دول مدحني كديده دباله هور لو يري ابا وا اينو مركليا انا كل هاد لو بحري جيش لو بخي haye bal war isii he mahajir dibaato ma jirta bay ah quraxda kulayl badana marsmiya war isii aduu habeen iyo sheekte hooyo bay ya been ku sheeba ya ku yirbeena lagu sheegay jicir aan waxba ka jirin waxa ay kuugu imaade ya qay adiga dood ma soconta bay say wax u jiraan sidee been kuugu sheega jicirkaaga wuu yahay aan ku dhaah ilaahow bidaar igilaan ku dhawaa ku jaalaha sagaashan gowdana hostka jirto isku dayna wax jir ii sheegto ku bariya gabadha ima rabta aan namari been ku dhaatan waa ciyaal weero san kama iga jirine uma baahan yaa ku raaba ifaahno adan ku raaba waa balow inta aad iyo is hortaaganta in hortaaga soo istaagin macaane waa lu ka diro yah wax faan yaa qay war iga hara ku dhama hartii ay taatan jacaylkeeda ay waal nacallaak astaghfirullah waxaan rajaynayaa in qof walba oo waqtigiisa break oo soo qaat haddana waa isku soo noqonay sabuuradan waxay ino saaran qof walba waa in uu si fiican u fiiriyaa baa jacayn qaadanayna waa in adigu aamusan wixii aan qoro aad qortaan اي معلم سوق لك راه ورياي اي استغ بناك يغبا ما هاي معلم مسكو عمرنا معلم يوري جنو برياي اللي هو مش استغ اي بالفير وقتي وصاد ورياي وقتي انت كتبت معلم شهادتك وثق اياها وانا قناي لكي مركي اتساك غريات سوتك سويل كان محو سميناي